kala fadhiyan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada deegaanka ugu horeyna kadib markii la hubiyay inuu dhan yahay forumka kala fadhiga ayaa waxaa furay afhayeenka golaha baarlamaanka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Saaqe isagoo sheegay in kulankani ajendaha hor yaalla uu yahay ballaarinta qaab dhismeedka deegaanka iyadoona golaha xildhibaanadu ay cod buuxa iskula qaateen gudagelinta ballaarinta qaab dhismeedka deegaanka intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar isagoo faahfaahin ka siiyey xildhibaanada deegaanka ajendahani ballaarinta qaab dhismeedka deegaanka ee hor yaalla madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ballaariyo hoosna loo dhaadhiciyo qaab dhismeedka deegaanka iyadoo laga duulayo khibradihii wanaagsanaa ee laga helay labadii jeer ee qaab dhismeedka deegaanka la ballaariyey si looga jawaabo baahiyaha shacabka si loo gaadho guulaha dhanka maamulka suuban isla markaantaana looga jawaabo baahiyaha bulshada deegaanka cabashooyinkan in laga jawaabo tusaale ahaan shariifta oo kale waxa weeyaan dadka ashraafta waa dad deegaanka degan oo waxa weeye maxaan ku raa xaqna ku leh xuquuqna ku leh laakiin wali waxay taagan yihiin shariifnimada Allah u naxariistay halkii uu yiri ma taqaanay qabaleegaaga waxa ku yaalay cirka ku yaalay marka day cirkiina ka dejinno dhulka ay maxaan ku rahay dayax uu yiri iyadana inaan dayaxa iyo halkii shariifnimada dhegay bay taagan tahay oo lagaga tagay lagu iloobay waana hadal in laga jawaabo baahan runtii markii lagu yiri xaqeen leedahay wuxuu yiri maxaan ku rahay qabaleegaaga waxa xaqeen muxuu yiri dayaxa wuu yiri hayo qabsanina dayaxa meel kasta markuu yiraa in lagu qabsado ku cabsaday markaasuu yidhi dayax halkii bay taagan tahay markaa dayaxa marka dayaxii uu shariif maadi sheegay yay taagan tahay inaan ka dejino oo meel dhulka ay degtay ma tahay mise maaha taas waxa weeyaan halkii taagan tahay marka hadalkaa inaan ka daba tagno uu shariif maadi yidhi shariif maadi waa nin waad garay qorax yar heer dhigax buurba waad garanaysaa aad baa loo yaqaanaa halkii inaan ka dejino waa laga maarmaan waa cabasho baan la xaliyo waa dad deegaanka u dhashay oo deegaanka ma taqaana degan oo waxa weeye sharaf leh laakiin qaab dhismeedkeena kama muuqdaan qaab dhismeedkeena kama muuqdaan boolatika dhulkii way degan yihiin qabaley ku leeyihiin laakiin dowlad ahaan umaynaan aqoonsanin maynaan dejinin taana la aqoonsado waa laga maarmaan gabagabadiina golaha xildhibaanada ayaa cod buuxa ku ansixiyey ajendan hor yaalay.